مسؤولين تمامل كجبل كتوك در يمان تسر رسمية وحي مجلة برع يحرن تجبل كتوك در يجون ببحيان دفع عدي لبادي برنامج كشقاق قرن الجبل كتوك در كواس أو كرو دافيشن يسقعشن هردهي مناسبة ده لجوان ببحيان هي حبنا هني برنامج كشقاق قرن أو كقبسون تحرن تمامل كجبل كتوك در مجلة برع أي واحد هلك هذا الله در دارن يسده كليتر يرجلين وجسو كذي حبنا هم برنامج كشقاق قرن كجول يستهي gudoomiyaha gobolka Tugdheer ku xigeenkiisa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Tugdheer saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale xubna kale waxaan dhamaantoodba ku adkeeyay inay si togan uga faa'iideystaan barnaamijka shaqo qaran waxa xambaarsan tihiin magaci gobolka Tugdheer ba xambaarsan tihiin waxa xambaarsan tihiin dabeecadii waxa xambaarsan tihiin dadnimadii waxa xambaarsan tihiin qiimihi intaba ina ilaalisaan ba la doonaya waxa wax la qaybsanaysan oo tababar la galeysan kun arday oo ah ardaydii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland goboladiisa kala duwan ka timi way naga ilaalinaysan ceebta jileeca way naga ilaalinaysan waxa la rabaa rag adag inaa noqotaan oo si adag tababarka ay u soo qaadataan inaa akhlaaq wanaagsan iyo amal wanaagsan iyo cibaado suuban ay kula dhaqantaan oo la joogtaan meesha la idinka rabaa waxaan rajaynayaa inaad gobolka matashaan oo wali gobolkii rag aad madashaan aad adkaataan oo noqotaan rag adag oo ka yimi gobolada way tartamayaan gobolkii ragga ka yimi ciidan baad tii saacadda laga bilaabo mar haddaad ciidantiina aniga waa iga dhowdihiin dadka kaleeto sababtoo ah waad arkaysaan dacfadii hore 18kii meesay u marayeen iminkana waxaa laga yaabaa qudhiinaan inaad ka qayb gashaan haddii aan la ka dhigo 18kii meesay nagu soo socda Allah ina gaarsiiyay inaad ka qayb gashaan baan rajaynayaa insha allahu bidmillaahi kariim marka sistamka ciidanka mar haddaad noqoteen shaqo qaran waxa la idin barayaa ugu horreeya waa sistamka ciidanimo iyo tababarkii ilaa kayd baad tihiin ciidanimada kayd baad u noqonaysaa oo kayd baad noqon doontaare sistamka ciidankaad marka hore baran doontaan insha allahu waxaad u tegi doontaa saraakiin iyo ciidan baad u tegi doontaan in dhalinyarada la shaqo geliyo la dhiiri geliyo waxa weeyaan ay dalka ka noqdaan shaqaalihii wadanka inay ka mid noqdaan oo waxa weeyaan ay noqdaan shaqaalihii dalka oo dhalinyaradu wax u baratay dalka ka mid noqoto shaqo qaran aad iyo aad baan ku hambalyeynaynaa waxa markaa loo baahan yahay inuu arday waliba ama shakhsi waliba uu ogaado inuu sido oo xambaarsan yahay magacii gobolka inuu sido ilaaliyo markaa sumcadda shakhsiyadeed ta gobolka uu ilaaliyo goobaha la isugu yimaadana waxa lagala soo noqdaa magac baa lagala soo noqdaa waxaanan jecelahay inaad magac wanaagsan iyo sumcad kala timaadaan haddii Ilaahay yidhaahdo goobta aad tagteen Soomaaliland oo dhan bay isugu imaanaysaa iyo dhalinyaradeedii iyo ardaydeedii marka reertog dheer inay ka dhex muuqdaan ama ay ahaadaan kaalinta koobad intaasan kula dardaarmaya wa Khalid Bakayle wararka fogaanaraka xorta Star TV Burco